kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa subaxnimo sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha May, sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada sirta media. Gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka, Marwa Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, ayaa 27-ka bisha May hortagi doonta baarlamaanka federaalka si ay ugu sheegto qabashada iyo qaabka fulinta doorashada 2020-2021 ama in waqti dheeraada loo baahan yahay kordhin mudda xilalka baarlamaanka federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Ila wareejiye ka tirsan Fila Soomaaliya ayaa u sheegay shabakada sirta media in madaxweyne Farmaajo u sheegay wakiilada beesha caalamka in uu saxiixay sharcigii doorashada halka qof iyo halka cod ee 2020-ka. Gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qarankan uu mas'uul ka yahay fulinta sharciga, haddii beddel ama ka noqosho loo baahan yahayna baarlamaanka federaalka uu ku shaqo leeyahay. Sidaa darteedna aysan jirin sabab uu madaxweyne ahaan arrimaha doorashada 2020-2021 ugala hadlo beesha caalamka, dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo cid kale. Dhinaca kale waxaa la og yahay in sharciga doorashada ee baarlamaanka federaalka ansixiyey madaxweyne Farmaajona saxiixay uu yahay sharci laalan oo kala dhiman ah. Kadib guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalku u magacaabeen guddi ka soo shaqeeya qodobada hortaagan dhaqangelinta sharciga. Haddaba sida shabakada sirta media ogaatay, waxaa guddiga labada aqal ee baarlamaanka loo xilsaaray ka tala bixinta 4 qodob ee muhiimku ah doorashada dhawaan la filayo ayaa soo bandhig warbixin hordhac u ah maalintii shalay ahayd. Maqaamka magaalada Muqdisho in sida dastuurka ku qoran loo daayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ku matala Soomaaliland in laga soo doorto 17 degme ee gobolka Banaadir, qondada dumarka, in tirada dumarka ee labada aqal ay sida hadda tahay loo daayo kursi kasta oo baarlamaanka waxaa lagu qoray degmo ka mid ah 18 gobol ee laga soo doorto. Labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Shir Cabdiraxmaan iyo Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxa ay ka biyadiideen warbixinta iyagoona u arkay in ay tahay wax ay madaxtooyada soo dhoodhoobtay, halkaasna la isku dhaafsada hadallo kulkulul oo aan munaasib ahayn. Waxaa kaloo baarlamaanka federaalka uusan ansixinin sharcigii xisbiyada oo xisbiyada magacuyaalka looga dhigi lahaa xisbiyo rasmi ah. Waxaa kaloo dhiman xeerar diiwaangelin xoreynta dhul ballaaran ee gogol xaar u ahaa fulinta sharciga doorashada halka qof iyo halka cod. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ay ugu daran tahay khilaafka ka dhexaloshan dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxay abuureen shaki laga qabo in dowladda federaalka aysan rabin in 2020-2021 doorasho xalaal ah ay dalka ka dhacdo, maadaama guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka aan loo gudbinin sharciyo dhammaystiran iyo maaliyad ka hor muddo ku filan qabanqaabada doorasho xalaal ah oo waqtigeeda ka hor. Ma garanayo sababta guddoomiyaha ama xubnaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ay u hortagayaan baarlamaanka federaalka taasoo ka baxsan waajibaadkooda shaqo. Guddigii baarlamaanka federaalka ayaa laga rabaa inay gutaan waajibkiisa tifaftirka sharciga markaa kadib dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka, aqoonyahanada, warbaahinta ayaa laga rabaa inay ka falceliyaan, ka hadlaan dhaqangelinta sharciga dhammaystiran. Guddiga madaxa banaan uu usoo bandhigay dadweynaha Soomaaliyeed habka dhaqangelinta sharciga iyadoo aan loo baahneen in uu hortago baarlamaanka federaalka. Waxaan qabaa in guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka aysan lugta la gelin arrin ku jirta tala siyaasadeed, sharci iyo weliba miisaaniyadeed. Ma jirin sabab labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay u ansixiyaan sharci qabya ah aysan caddayn fulintiisa isla markaana ka gaabiyeen inay waqti hore dhammaystiraan sharciyada iyo xeerarkii weliba maaliyadda looga baahan yahay fulinta doorasho xalaal ah ee waqtigeeda ku dhacda. Waxaa siyaasiyiin badan iyo beesha caalamka ay kula taliyeen guddoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Marwa Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare in ay ka fiirsan doonto in ay hortagto baarlamaanka federaalka kuna ekaan doonto xuduudda sharciga iyo habdhaqanka nidaamka dowladeed uu u dhigay guddiga doorashada. Dhanka kale, ergeyga midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francesca Madeira ayaa heshiiskii uu Axmed Madowle gaaray qaar ka mid ah xubnihii kasoo horjeeda ku qeexay heshiis qabiil. Jubbaland waxaan la soconaa in isbedele ay ka jireen dhabaan iyadoo hogaamiyaha Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka beesha ogaadeen ay gaareen heshiis la isku aqoonsaday, waxna lagu wada wadaagay, ayuu Madeira ku yiri hadalkii uu ka jeediyey golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya. Axmed Madowe ayaa 23-kii bishii Abriil waxa uu Nairobi kula heshiiyey Cabdinaasir Seraar Maax, Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Axmed Sheekh oo dhammaantooda isku beel yihiin, kuwaas oo aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland kana hari sheegashadoodii. Madeira ayaa sheegay in Axmed Madowe loogu baahan yahay inuu la heshiiyey beelaha kale. Waxaan ku adkaysanaynaa baahida loo qabo in horey loo sii socdo isla markaana la xaqiijiyo in dhammaan beelaha isku yimaadaan si Jubbaland u hesho hal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo waara, ayuu yiri. Si kastaba fikir ka duban kan, Madeira ayaa waxaa kulanka ka jeediyey ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Iswaan, kaas oo si weyn u booriyey heshiiska. Waxaa aad noo dhiirigeliyey horumarkii dhammaan laga sameeyey wadahadallada iyo dib u heshiisiinta qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Jubbaland, halkaas oo siyaasiyiintii xifaaltanka uu ka dhexeeyey isku raaceen in ay wada shaqeeyaan oo ay raadiyaan dib u heshiisiin dheeraad ah, ayuu yiri. Iswaan ayaa horey sidoo kale ugu booriyey heshiiskii dhinacyada Jubbaland wax ka yar markii lagu saxiixay magaalada Nairobi 23-kii bishii Abriil. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray.
hadii ku dhaafeen wararkeen hore xisaah laha dib u dhigaysa ayagoo rugal celisa. Afhayeenka madasha xisbiyada qaran Cabdirasaaq Shoole oo wareysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da ayaa sheegay in ciidamada huban magaca AMISOM ay hub fara badan soo geliyeen gudaha dalka. Shoole ayaa wareysiga la leeyahay ku sheegay in hubkan laga soo geliyey dhinaca dhulka, gaar ahaan dhanka xuduudaha sidoo hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in la geeyo gobollada Gedo, Bay, Bakool iyo Koonfurta dalka Soomaaliya. Afhayeenka madasha xisbiyada qaran oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay walaac ka qabaan arrintaasi oo uu tilmaamay in ay sii hurin doonto xiisadaha ka jira gobolka Gedo. Cabdirasaaq Shoole ayaa intaasi ku daray in laga rabo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika in uu la socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM iyo hubka ay soo gelinayaan dalka. Waxaan maqli jirnay maleeshiyaad aan hebtooda la aqoonin. Maanta marka ciidamo shisheeye oo aan hebtooda la aqoonin ayaa waxaasi ka dambeeya ama sameeye looma dulqaadan karo, ayuu yiri afhayeenka madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintani ay ku soo aadayso kadib dhacdadii lagu soo riday diyaaraddii rakaabka ahayd ee ku soo dhacday garoonka diyaaradaha Bardaale, taas oo la sheegay in ay gantaal ku dhufteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya. Dhanka kale, ku-xigeenka wakiilka dowladda UK ee qaramada midoobay Jonathan Allen oo khudbad ka jeediyey kulankii golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashooyinka la filayay inay sanadkan ka dhacaan Soomaaliya. Allen ayaa sheegay in hadafka laga leeyahay siyaasadda Soomaaliya ee ah in sanadkan la qabto doorasho qof iyo cod ah iyo horumar laga sameeyo dib u eegista dastuurka yihiin kuwa aan weli isbedelin. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda federaalka, baarlamaanka, guddiyada doorashooyinka, guddiyada isku dhafka ah iyo weliba dowlad goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo loo dhan yahay oo fududeeya in doorashada ay si dastuuri ugu dhacdo waqtigeeda. Ma jiro wax sabab ah oo cudurka corona uu ka hor istaagi karo inuu dhac diyaar garowga muhiimka ah ee doorashada. Waa in si degdeg ah loo shaaciyaa go'aanada muhiimka ah ee ku saabsan habka doorashada, qoondada kuraasta, qeexida deegaan doorashada, qoondada habeenka, arrinta Soomaaliland iyo maqaamka Muqdisho, ayuu yiri. Waa arrin wanaagsan inaan iminka maqalno in todobaadyada soo socda aan arki doono horumar laga sameeyay arrimahani. Danjiraha ayaa intaasi ku daray in la joogo xilligii dowladda federaalka iyo mucaaradka ee meel iska dhigi lahaayeen khilaafyadooda islamarkaana isu tanaasuli lahaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu mar kale ku celinayo baaqa golaha ammaanka ee ah in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan dhismaha Soomaaliya xooggan oo nabada. Hadalka dowladda UK ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo inuu cudurka corona uu qiil ugu dhigto inuu muddo xileedkiisa ku kordhiso, taas oo ay ka digeen beesha caalamka, mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliland ayaa ku hanjabtay in ay kiiska ictiraaf raadinta geyn doonto maxkamadda caalamiga ah ee ICJ iyadoo madaxweyne Muuse Biixi uu meel fagaara ka sheegay hadalkani. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu shacabka u sheegay in ay tallaabadaasi qaadi doonaan haddii aan xal waara laga gaarin wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii 1999 ayay Soomaaliland sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxayna weli ku raajoogaan inay helaan madax banaani gaar ah iyo in dunidu u aqoonsato dal aan ka mid ahayn Soomaaliya. Muuse Biixi waxa uu aaminsan yahay in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay keliya ka wada hadli karaan daris wanaaga iyo danaha labada dal, wuxuuna meesha ka saaray wadahadal ay Soomaaliland dib ula midowday Soomaaliya inteeda kale. Dhawaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Addis Ababa isugu keenay madaxda labada dal, balse tan iyo markaasi wax natiijo ah oo laga gaaray amaba laga sheegi ma jiraan. Dhanka kale, xoogaga Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa weerar ku qaaday saldhig milatari oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Buur Dhoobe ee gobolka Gedo. Habeenimadii xalay ayuu weerar ka dhacay, waxaana la ogeyn khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee, waxaa la fahamsan yahay in ciidamada dowladda ay baaritaano ka sameeyeen goobihii ay diriirta kula dhex martay kooxda Al-Shabaab markii ay rasaasta kala joogsatay. Ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay ka war heleen weerar lagu soo yahay kahor inta uusan dagaalka bilaaban. Taliyaha amniga degmada Buur Dhuwe, Nuur Kadiye Ibraahim, ayaa sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen kooxihii weerarka ku soo qaaday. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay mar walba yihiin kuwa heegan ugu jira weerar kaga yimaada kooxa uu ku tilmaamay canaasiirta. Dhabaan ayay ahayd markii xukuumadda ay ciidamo gaarsiisa gobolka Gedo si ay u kabaan kuwa hore ugu sugnaa, mana jiraan wax natiijo ah oo ay ka soo calaamadeeyeen howlgalkii ay kadib dagaalkii xalay ka sameeyeen duleedka degmadaasi. Guud ahaan, inta ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada sirta media.